xarunta gudoonka iyo gudiyada ee Villa Hargeysa waxa maanta si rasmi ah uga bilowday diiwaangelinta iyo kaarsinta xildhibaanada cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka 12aad taasoo socon doonta inta laga gaarayo 13ka bishan waxaana dhamaan xafiisyada xarunta gudoonka iyo gudiyada ee Villa Hargeysa maanta si rasmi ah uga socota diiwaangelinta iyo in la siiyo kaararkooda aqoonsiga xildhibaanada cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka 12aad qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo isugu jira kuwa soo laabtay oo sanadkii hore ka tirsanaa baarlamaankii 12aad iyo kuwa sanadkan bilow uu yahay golaha shacabka ee baarlamaanka 12aad ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan in maanta si rasmi ah loo diiwaangeliyo isla markaana la siiyo kaararkooda aqoonsiga runtii maanta aad aad u faraxsanahay oo u jeedin xildhibaanada golaha shacabka oo cusub oo labada gole ayaa maanta waxa uu bilowday registration-kii process-kuna si fiican u socdaa xildhibaanaduna runtii waa imaanayaan waxaana ku soo aaday maalinta koowaad ee ramadaanka waxaan insha allahu tacaala u rajaynayaa ummadda soomaaliyeed guul waxaan rajaynayaa xildhibaanada cusub oo runtii bilowday maanta registration-koodu inay shaqadooda qabsadaan marna loo gudbo doorashadii labada aqal gudoonkooda kadibna loo gudbo madaxda sare ee dalka la door lahay madaxweynihii kadibna insha allahu tacaala dalka dowlad cusub oo helo waxaan u rajaynayaa ummadda soomaaliyeed guul ramadaankan ay ku soo aaday waqtigan waxaan rajaynayaa inay noqoto waqti iswaafaqsan oo ummadda soomaaliyeed sharaf iyo karaamo ay ku noolaan doonto dil heeraan insha allah waa ilaahay mahadii maanta annagoo baarlamaanka 12aad ka mid ah dadkeenni ayna soo doorteen inaan maanta dib ugu soo laabanno waan hambalyeynayaa waana soo dhoweynayaa xildhibaanada cusub baarlamaanka 12aad waxaan ugu baaqayaa inay shahaadooyinkana qaataan idhikaarada qaataan dalkan dib u dhac intaan ka badan kuma sii juri kara waxaan soo hadda soo qaadanay shahaadadii sidoo kalena waxaan qaadanay kaarkii runtii maanta waa maalin weyn baarlamaanka golaha shacabka sanadkii hore waxaan ahaa senator sanadkanna waxaan ahaa golaha shacabka marka insha allah waxaan u rajaynayaa golaha shacabka in runtii guul iyo dalka maanta meeshuu joogo inuu ka bixi doono shaqada baarlamaankan hadda shaqada hadda ay kaaraashadan waxay socotaa si fiican inta dhimanna waxaan isleeyahay runtii inay ku degdegaan xogeyaha guud ee golaha shacabka cabdikariin xaaji cabdibuux oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in diiwaangelinta iyo kaarsinta xildhibaanada golaha shacabku ay socon doonto inta laga gaarayo ilaa iyo 13ka bishan waxaana ugu baaqay xildhibaanada maqan in ay ku soo xaroodaan muddadaasi si loo diiwaangeliyo kaararkooda aqoonsigana ay u qaataan waxaa bilaabmay diiwaangelintii xubnaha baarlamaanka 12aad ee golaha shacabka saakay bilaabantay welina waa socotaa wayna soconaysaa ilaa 13ka bisha maadaama maalinta 14aad loogu talagalay dhaarta marka waxaan yacni dadweynaha u sheegaynaa inay si fiican hadda noogu socoto saako u bilaabantay xildhibaano badanna hadda la diiwaangeliyey wax badanna ku jiraan qolalkii diiwaangelinta waxaan aada ugu kalsoonnahay inay xildhibaanada kale oo hadda waddan ka maqan ama gobollada jira inay yimaadaan si ay uga qayb galaan ma aragtay u dhammeeyaan diiwaangelista iyo kaarbixinta si ay u dhammaato waqti fiican baad haysataan faram labada bishan ilaa 13ka bishan waa waqti badan muddada gudaheed qofba waa in la wada yimaado oo qof walba hubiyo inuu qaatay ibraahim gudle isxaaq raadiyo telefishinka qaranka soomaaliyeed xarunta Villa Hargeysa.